قال كاي مركي ugu horeys ma hadu markii labaad oo imaaday galmudug markii ugu horeys oo imaaday waxay ahayd September tii galmudug bismarreba ka imiday gal kaciyo markaan gal kaciyo imaaday waxa jiray laba codsi ay ii dhibteen dugsiga sare ee mudug labadaas codsi oo ahaa codsi ay ugu dhiibeen maadaama ay la taliyay madaxweynaha dhinaca arrimaha bulshada ay ugu dhiibeen madaxweynaha inaa u geeyo labadii codsina madaxweynaha waa ugu geeyay aniga waxaan ahaa fariin la ii dhiibay aan qaaday waa geeyay alxamdulillaahi shukr rabbil caalamiin labadii fariinna madaxweynaha wuu ka soo jawaabay jawaabtii madaxweynaha uga soo jawaabay ayaana u yimiday meeshaan waa dhinaca ciidanka asluubta maasha allah taas waa lagu guuleystay midda labaadna waa ilmihii dugsiga dhiganayay mudug secondary school oo madaxweynaha ka codsaday amba xafiiska madaxweynaha gee ugu yiri in bas loo iibiyo waa tahay baahida keentay in bas loo iibiyo ay hore kuugu sheegeen maxaa ka mid ah baahida baska in loo iibiyo ii keenay waxay ahayday iyagoo iweydiiyey ay yiraahdeen waxaan sii lugaynaa shan kilomitr waxaana soo lugaynaa shan kilomitr maama waxaan rabnaa codsigaas inaa naga gaarsiisid madaxweynaha alxamdulilahi shukr rabbil caalamiin codsigaas madaxweynaha waa u gaarsiiyey laakiin midda meesha taal waxay tahay baahidii dugsiga ay ka badan tahay bas madaxweynihiina waxa uu hadda sameeyey waa wax facal kheyra oo shaksiyadiisa ah ilaahay ajir ka siiyaan leenahay miisaankiisa qiyaamana allah u saaro maanta baskii gabdhihii waa lagu wareejiyey iyo dugsigiiba shaksiyan aniga ka xaliima ahaana waxaan jeclahay inaan noqdo samafale qof samafalka u taagan naftaba ha iga baxdee inaan ummad caawiyo diyaaran wahay baahiyo badan way iska jiraan oo amba hay-adaha dowliga ha ku shaqo yeeshaano amba hay-adahan NGO-yada ha ku shaqo yeeshaano markasta waxaa i dhibta baahida dadka bini aadamka ah nooci doontaba ha noqotee laakiin hadda wax ii qorshaysan oon hadda kusoo arkay galmudug waxay tahay xaruntii agoonta oo mudug xaruntaas ayaan aad u jeclaan lahaa inaan mar kale imaado oon wixii aan u tari karna karaankeena ah amba saaxiibaha loogu tago amba dowladda ha loo sheego wixii doontaba ha noqoto ilmahaas agoonta ah aad iyo aad ayay ugu baahan yihiin in la gacan qabto la taliya waxaa kaloo jira in haatan xarumo kale laga dhisayo ay ka mid tahay xarun loogu talagalay in lagu xalliyo agoonta ay ka shahideen aabayaashood islamarkaana ku dhintay dagaalka lagula jiray kooxda khawaarijta nabadiidka nafalcaariga taas iyada waxooga ma ka heshay walaahi agoon ilaahay ha u naxariista aabayaashooda laakiin agoon mar kastaba amba dowladdii ha noqoto amba kuwa waxaysta ha noqoto amba annagiiba ha noqotee agoon wuxuu marti u yahay ummadda soomaaliyeed marka ayagana insha allahu tacaala bidnillahi kariim haddii xaruntaas la sameeyana waxay ka mid noqon doontaa xarumihii agoonta ee ka wada dhisnaa waddanka soomaaliya insha allahu kuwaas waxa loogu gargaarayna kuwaana waa loogu gargaari doonaa haddii ilaah yiraahdo aabayaashood waxaan leenaa allah u naxariisto jannatul firdowsna allah ka waraabiyo waa tahay galmudug ayaa soo martay guud ahaan lusmareebaad ka timid safarka ayuu kan ka horeeyey haatan gaalkacyo aad ka soo degtay marka waxyaabaha kuula yaabka badnaa bal mar kale inkasta horea uga hadashay weli waxaa xusuustaada ka gelaa gobolka mudug aad ku aragtaaba gaar ahaan magaalada gaalkacyo waxaa iigu farxad badnaa gabdhihii dugsiga dhiganayay oo shalay iigu yimaadeen eerboortadii ee qorax jirto uu kulaylkii zaa-id ahaa maasha allah taas waxay ugu noqoto wax nolosheyda aan ila qaybsan doono inta aan noola haddii ilaa yiraahdo waa gabdhihii ciidanka asluubta ka tirsanaa tababarka ku jiray gabdhihii ciidanka asluubta iyo gabdhihii dugsiga sareba ee iigu yimida meeshii eerboortada ee qoraxda lahayd ee qoraxda ii taagnaa ilaahay ajri xasanaad ha ka siiya iyagana waaya shacabka gobolka mudug fariinta ugu dambeysa dowladda ha ka sido ama midda shaqsiyad aad u aawado aad u direysa maxay tahay iyo guud ahaan soomaaliya wallaahi aniga ahaanteyda shaqsiyadeeda kolley iyo kolley waxaan ahaa dadkii kusoo barbaaray dowladdii kacaanka markaas waxaan dareemi jirnay isku duubni oo cadowga meel looga soo wada jeesto waxaan dareemi jirnay dad isbaahan oo wax isla cuno markii dowladdii laga tago shacbiga aan ka hadlayno maanta waxaan u baahannahay inay ummad isku duuban la helo ummad isku duuban ayaa cadowga banaankana iska celiso cadowga gudahana iska celiso marka waxaan dhihi lahaa ha laga gudbo qabiilka war ilaahay aan ka cabsano 35 sanaan kusii soconaa 34 sanaan galnay ilaahay ha laga baqo marka qabiil aan meel dhigno adduunkii waxaa midooba yurub oo dhanaa waxay samaysanaysaa hal baasabo marka waxaan leeyahay waxaana kala qoqobay oo luuqyada nagu kala xirtay waa qabiil cudurkaas qabiil korta allah naga saaro madaxweyne xasan sheekhna ummaddan soomaaliyeed wuxuu uga baahan yahay garab istaag amba dhinaca shabaabka ha laga garab istaago la dagaalankeeda amba dhinacaan ethoobiya oo hadda dagaalkan cusub oo hadda nagu furmay ah ilaahay waxaan uga rajaynayaa guul tan labaadna wallaahi ummad isku duuban ayaa guulaysato
وحلا أمد سوماليات اسكو دوب نادا قريستان وليكين بو رير قالك أي وحلا يا مركا اسكو دوب نيدا دالك ياغو دولي كاغا بحضان شرف دا انتيو داق ايو وانا كدر دورتانا.